maalinkaa maanta tay ugu dhacday weligay waa ismalahay waa ku soo maraysa waan garay halkana soo mara suuqa bartankiisa ayaa nin qori sitaa buuxa oo aan isleeyahay halkaa taagan la fadhiya ninkaa qarmaajooga iyo qiiqa ka baxaya iyo wejigiisa iyo jaahiisa hayn kari maysa labada indho xijir dhiiga bay wegi waxaan is ninkaasu markii ugu yaryay 19 qof buu dilay anoo dhaafay unbaa saa u eega cerha eegin lahayda waaba ka igula soo kacay kuye war maxaad iga eegaysa qorigaa saas igu haya warka kaa eegi maayo war sheeg maxaad iga eegaysa ninku inuu waaran yahay inuu dadhigii cab yahay oo dhiigga u hilaacayo kala garan waayo anuu igula soo kacay waa furan yahay ammaanku wariya wari naadir wa kuye markii dambe ugu qolo maato qolo allaale iyo qolo aanu sheegto waa garan way yaa garan way iyo maxaad sheeg qoladaas waan shee de maxaa shee bal adu waan iska dhaaf ku markaas uu war kaali kaali wariya hadal miya laysoo ka tira alla naxdin weyna war maya war ma ilaahay ilaahay bay maantii bigi bismillaah war bal ligaas u noo suwaalaya wala wariya من قوري ستة وحنا يبادرك يبين قوري ستة وقوري قادم برايا ذوارك تام وهذا وام حياة وارد نجات نيو تور تقف هذا نيو هذا الجيران قوري هو محوية هاي قوري قوري الستة محوية
وين خوري جامعه هو فرنيه وين نجت جامعه وكان دعاء هذا دعاء سو ما درك دي ورا هذا دعاء حبوا قرنين واد برايو واد اركيسا ما هذا دعاء قرنيس دي انا قوم بانو له خورغ سو روش ما تيز روش يري له قاتا سو ما ها تيغار كده دوك لو قراي ها وين نجت ومحو قبتا كاسي ايه كاسي ايه تدكو اسكلا محو يها ما هذا وركت هذا يا قوم بانو له حقاً قولي هذا ورد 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 ألا تذكر المسكين قولي قنبات يا قوم بانو لير ها روشكا ها مركو قفستانا مركو قفستو اه ننكستو اوستا اه ورقا كارتات دقال وحمكا قش ما اي استقام كود دقال لامتاقا ورد يا غاندي ها وسادو ردا يا حقا سو مانو شيد يا كيف كاقبتا حقا سو ورنا قاتت قردو marka ay qof meel qorisay talab ina dooway dhacaysa aad ka naxdo oo sta huwa balaay adigu kuma lixmiya maxaan uga naxay maxuu yahay qori si aad ugu waxaan qaar kaartada nin kasta oo sita labada indhooduba saa ugu qabanaysaa labada indhood sida maska sida maska aye koobli sadon kamidii ka dhaca sadon kamidii dahar ku marayaa maana qaar mid waliba xabad waliba halkay marayso warniyo nikelmi warin ma dagaal ki duufan ma maqashay ciiraq ka dhacay ha oo balaankii sayalaha yaa tii waxa la halka waxa ku dagaalamay yaraha ana laha ma digal ha ma hada ciiraq baa ciiraq dagaal ki ciiraq ninka igaga fadhiya imi garkaysan miskeen baa yaragtande aniga duweynaha sawiradeedo dhan baa yaala ruushka nabad baan ka qaatay qaybta laga sameeyay adigu ha garida deere hoose inta wax fariisiye la way baan aniga la yaa gariirad adnay mi khad meel ku soo aragtay qof sidoo misad warnagaa ee qoriru wax allaale wuxuu yahay ma jirto haati duufaan kaartii ciiraaq ana laha tagal ana laha hado balan ka markii la dhigi kar waa la yeed oo maxaa la habda maxaa loo jeeyay wax loo jeeyay duufaan marka anigu horta meesh horta ma qasay waxa magaal haa magaal haa tiin magaalada wax waliba way joogan kaaga qoriga ka arayaana waa jooga ee kayga todobada jeer saa isu rugayaan waa jooga horta samada istaagaya wareen horta marka waa magaal horta la yaabi maayo ee ninka adu ma ka baqda adu ma balu kaada ma ka baqda maxaa ka baqa ma qori aan ka aban ka baqa oo ana qaanba oo anigu aan gabigiisa faahfaahin maxaa ka baqa ninka hadaba qoriga sitee odayga ila waa kibiri ila dar waa kibiri aad ka galaadidi abbiir ka galaadidi ahba ka baqa kibrini wuxuu kaaga kibridi aad iska baqdo iska salsalay wuxuu yahay qori oo balaaya warkaye anigu kamana baqo mana daneeyo haddii maanta halka sagaal jeer lagu ninkaasi inuu tigin mid kale ayada tii qofka sita ah ee sita aniga inta badan ama markuu saayaga buu garanayaa inaan ahay anigu ninki ayuu garanayaa bila digniinta ka kulayn baa lagu yiraani adiga ha waa sita digniinii aad dadka tusay ninka soo qoray sitaa oo isleeb digniin baan siiya saddex kaar baan midba mar oo dabadeedna iyo markaas uu okay way way marka waxba wax weyn ha u arkin way heerada way haddii wax kale ayaa ee odayga daqoriga ku qabtay waxba buu waxba kuma qaban waxba ku qabtay deew isaga iska baqdo isiri waxaan waa qori uno qori warkay ninka ha ma bay doon yim xal ga baadi doora baad doogis buu iska imanaya waxaan ruusha ku yeeray warbanni yow ninka dhigis ha tumi ka rag badan maleera ay waxan ma gasha internet iyo waxa internet ka waga may ma galo sawna la yimaar waa tii internet ka jirta sawra la yahay ha may maar ba tii internet la sidii loo gi may tanel ma qasay war war hala sugu turka ya hala agar sugu turka sugu turka aga aga bar sugu turka waxa maxay ahay sugu turka aga
kibaa maan qolay wariyaa mi ku yirtebi u yirtebi mi ku yiri ugu yiri ha inaade ha war inaade markaas saan hay fashilin ha nin ku wariin wallahi aan waqtayda bismillaah waqtayda bari kaadi haadir mar baan si de horta inaade qorigan ka baqayno qaxo haye wuxuu iska qarxayaan haye deeb la booday ee mar baan si markii waxaan intaasaa u qabato kabigiisa bismillaah billahi war naga tag kayr way ka dhamaatay